xildhibaan xasan shahar oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda hargeysa ayaa ka hadlay ololaha doorashada xisbiga kulmiye, waxaana uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee waddani in ay marin habaabinayaan bulshada oo aanay haynin barnaamijyo cad oo lagu doorto. waxaa kale oo xildhibaan xasan shahar uu hoosta ka xariiqay in dowladda hoose ahaan ay gaadhsiinayaan dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada ku hareeraysan caasimadda hargeysa tabarucaad. waxaana uu yidhi waddanku wuxuu u baahan yahay hoggaamiye fikiraya oo dhibta dalka iyo dadka haysana xogogaal u ah, oo ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogana kulmin kara, isuna keeni kara, isku xidhi kara, ka jawaabi kara si farshaxna. run ahaantii waxaan leeyahay waxaynu arkaynay xirsiyo xukuumaddii kulmiye waxay qabatay sheeganaya, waxa u wanaagsanaan lahayd hadduu saa u sii dareenayo iska soo noqdo xusbigiisii, cidba awalba kumay haysan. kana waxaad leedahay hebel hebel ka wanaagsan waxa aad tahay dadku way garanayaan, waxa aad ka shaqayn jirteenna waa la garanayaa. cabdiraxmaanna wuu garan doonaa, wuu soo taaban doonaa. ninka aad maanta kulba dhegta wax u saaraysaa maalinta ay doorashadu dhacdo ayaa isbaran doontaan isagana, maaha maanta, waxa ka xigta 8 maalmood bay naga xigtaa. haddii ilaahay yidhaahdo maalinta ay cabdiraxmaan iyo isbaranayeen xirsinaantaas ay naga xigta dhammaan iskaashatooyinka caasimadda ee kala gedisan. waxa aanu leenahay ee xusbiga kulmiye mas-uuliyiintooda waa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay gacmaha isku soo qabsadaan, iskaashato waliba iyadoo boorkoodii sidata oo dadkeedii horkacaysa ayay soo bixi doontaa. waa maalmihii aynu u quus goyn lahayn xusbiga waddani. dhammaan dadka IDP-yada ee caasimadda ku sugan, ee dadka meelaha ku urursan barakacayaasha, ee meelaha qaarkoodna la raray ee degsimooyinka loo sameeyey ee wax ka dhiman yihiin, meelaha qaarkoodna aan weli la rarin ee aanu rari doono, oonu degsimooyinkoodii hawshoodii ku jirno, oo meelaha qaarkood la sirfingareeyey, oo aanu ugu talagalay dadka danyarta caasimadda ee aan lahayn meelo la dego. waxa weeyaan meelihii horey dadka aanu u dejinayna waxa u ballaangaraysan inaanu waddooyin gaadhsiino. maxamed xuseen, jaamac star tv, hargeysa.